siyaasiyinta iyo madaxda ayaa laga codsaday inaysan shacabka isku darin xilliyada doorashooyinka. fidmadan hal day dadka isku dirahayo wallahi namimeed janna ma galo culimadu waa fadhiyaan war ilmaada reeyaalow dadka yaa la isku dirin dadka beenanaas ha loogu shaqeeyo ha la isku soo jiido war hebel waa walaalka. dhanka kale siyaasiyinta ayaa loogu baaqay in meelaha quraan akhriska iyo la bariga lagu sameeyo aysan ku kaambeyn garayn. siyaasadda iyo diinka way isdhex galeen. diinka waxaa fiican in diinka loo daayo oo siyaasadda banaanka lagu balansado oo qarashkeeda lala baxo. wixii haddaad hadasho qof baa la duri, qof haddii la durana diinkii baa la duray. marka diinka waxaa laga dambaysiinaya kale ahaa siyaasadda aad bay iskaga fiicnaan lahayd in la daayo. iyahow bariyo dulduluc meel ma wada galaan. ilaahay in la bariyo yuu nagu amray waan baryahaynaa diinkan alla bari baa loo dhigtay. diinka siyaasad laga dambaysiinahay in la marfuuq laga dhigaana codsanaya maxaa yeelay ilaahay buu nafiinayaa. siyaasad baa laga daba hadlay siyaasadii nin baa yay duraysaa wuu qoonsan qalbiga bariid baa geli maxaa la aqbalay marka ha laga joojiyo siyaasadda loogu yeeray dadka siyaasiyiinta diinta ka dambeeyana wax ka dambe lagu hadlay. wakiilka wardka Dhamaajaalay oo ka hadlayay goob quraan akhris oo isagu budiga ka ahaa ayaa codsaday in goobaha noocan aan siyaasadda looga hadlin siyaasiyiintana lagu marti qaadin. meeshii diin lagu akhrinayo in siyaasad laga daayo. siyaasad ninkii rabo oo gurbaan inuu tumto rabo gogasheeda ha dhigto. laakiin wixii halkan lagu sameeyay waxa way duco. مسؤولينتان كلي وحان ugu yeernay inay noo duceeyaan diinkan marka qalbigooda inuu ilaahay ku jira la arkaa. wixii hadda ka bilowdo mar dambe haddaan diin u yeeranayno wax siyaasi ah yaan dhaxgelin. hadda arintan waxay ka imaatay dhaqan gaalay ahayd. hadda meesha qabriyaasha lagu kambeyn gareynaya ma sidaas aan ugu soo socotad inaan qabriyaal ku kambeyn gareyno diiriya ana idhisaana wax idin qabana qabriyaha idin qodi ma sidaasaan dhahayna. marka walaalayaal waxaan iska daayno diinka qaynuunkiisa aan ilaalino. quraan baa la akhrin jiray waa la ducaysan jiray. quraanka markii la akhriyana waa lagu kala tagi jiray soo saasma. marka waxaan la isku imaanayo wax la isweydiinayo siyaaso ani waxaan u arkaa qalad. mid ka mid ah siyaasiyiintii goobta joogay ayaa ku kaftamay maahmaahadii ahayd gacan waxqaadka baratay gumudka dhaqdhaqaaqa taasoo ula jeeday siyaasiyiinta si kastoo hadalkooda loo dhibsada inaysan dayn karin ka hadalka siyaasadda. waxaana arrinkaas isla goobtii markhaati ku furay wakiilka Dhamaajaalay dirin cabdi barre oo khudbadiisii hore ku bilaabay in aan halkan lagu kaambeyn gareyn balse intuu ishilmaamay codsaday in mar kale la doorto. experience waxna dhama maqashay nimanka hadda soo xasaabatumanayo walaalahaygu way macallinkan saaxiib baan nahay macallin baan isla ahayn aad baan u xishmadaynayaa waan wada shaqaynaynay laakiin waxaan ka codsanayaa MB u soo istaaga sanadka kale laakiin hadda marka waxaan rabaa macallinka in la sagootiyo reer warsamo soo diyaar umatiin gacanta taaga. si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta ayaa goobaha aroosyada iyo quraan akhriska ku soo gudbiya damacooda siyaasadeed waxayna noqotay fursad ay ku gudbiyaan fariimo aysan qarash iyo wareeg badan ku bixin. maxamed baaruud xuseen warbaahinta Star.